السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني وشبكة وركة جرات تي في قطب بدأت حلقاني داون دون تان وحاكم دا اسم مدر دقان كي يهو غانك كوميل غار كاه اساسي قاتمو وكو اما علوس كسو ساري شركي وغا سعودي مغالا دلاس عانو اي كغار انسان يين دورشو ين كمامل كا بونتلان قادي داي قرح يكو ديارين اي سي كوح دال شباب سي اي وغو سو دقاتي سوخو دينا عم غالو ين كا اول بربوريي يفافاهنا ديراده او كسو بحيا حلبانا دا قلها ديگان كا هرگيسو قرشين ايها ان اي حلقا كا قادان ماير موغي يدو طلابدا سي اي دبدا كرريحاي سو حكومدا محال لغو هايستا ماير كا ورارك غراتي في اياد كدا واندونتان محو يهي مركب كالبادي اي سواف دوبتين برعاد بدايدا سوماليدا يغو خوري مركب وين لغو هايستي حيبها مامول كا بونتلان يباش عالم كو قيلا دان كسو سارتي فلال كنيس حقاها اي برعاد بدايدا سوماليدا اخبارات كدبادنا وحاد كدا واندونتان ازرايل iya Iran oo hawada isku mariyay hanjabaada culus oo la xiriira dagaalka Gaza qodobada iyo wixii kale ee soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa hadii Allah awood u leeyahay sidaasi naga ogolaadee diyaar garoba saaxiibayaal ismada dhaqanka ee SSC qaatumo oo shalay iyo maanta oo shir xasaasi ah kaga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo saaray go'aamo ka dhana dowlad goboleedka Puntland oo haatan galaya doorasho. Ujeedka shirkani waxa uu ahaa in dadka reer SSC qaatumo ay go'aan ka qaataan maamulka Puntland oo ay markii hore wax ka dhisteen ka sii mid ahaanshihiisa maadaama ay ku dhawaaqeen maamul iyaga u gooniya waxana ka qayb galay shirkani xubna ka tirsan hoggaanka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo iyo ismada dhaqanka ee beelahaasi. Shirkani waxaa laga soo saaray go'aamo culus oo lagu shaaciyay in SSC ay iskaga baxday Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooniyaha oo madax bannaan. Bayaanka waxaa lagu sheegay in aysan ka qayb gali doonin doorashada ka dhacaysa Puntland iyagoo sheegay in aysan soo xulaynin 17kii xildhibaan ee horey ay ugu lahaayeen baarlamaanka maamulkaasi. Waxaanu go'aansanay in 17ka xildhibaan aan la qorin oo aynan ka qayb galin doorashada Puntland ee ka dhacaysa magaalada Garoowe. Waxaan kaloo go'aansanay in aysan jirin kuwa jooga Puntland hadda oo la cusboonaysiinayo, taa oo micnaheedu ay noqonayso wax reer qaatuma ah oo xildhibaano ah kana qayb galaya doorashada Puntland bataatanba inaysan jirin ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan u tartami doonin xilka madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland oo ay horey u lahayd beesha dhulbahantee haddana uu ku matalayay Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ah siyaasi ka soo jeeda SSC qaatumo. Qodobka labaad waxa uu yahay inaan beeshu isku sharixi doonin xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland ama madaxweyne ku xigeen u dhashay reer qaatuma uusan isku sharixi karin xilligani Puntland ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay shirka magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo lagu yiri bayaanka guddiga xalinta khilaafaadka Puntland waxaa ku jira labo qof oo ka soo jeeda SSC qaatumo. Waxaan caddaynaynaa in aysan matalin bulshada SSC isla markaana waxaynu ka codsanaynaa inay xilalka iska casilaan. Ugu dambeyntii waxay ismadu baaq u direen Puntland iyo shacabkeeda iyagoo u rajeeyay nabad iyo doorasho xasiloon. Walaalaha reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo wanaag, doorasho wanaagsan ayaa lagu soo gabangabeeyay bayaanka laga soo saaray waxgaradka SSC qaatumo iyo hoggaanka maamulka ku meel gaarka ah shirka ay ku yeesheen magaalada Laascaanood.
maalinkii shalay magaalada laascaanood waxaa ka dhacay dibadbaxyo goos-goosa oo bulshadu ay kaga soo horjeedaan in ay ka sii mid ahaadaan maamulka Puntland iyagoo ugu baaqay waxgaradkooda iyo maamulka ku meel gaarka ahba in la tayeeyo maamulka SSC qaatumo meel kalena aysan doorashadeeda ka qayb galin. Inta badan bulshada ayaana sheegtay in aysan ku raaci doonin isimada dhaqanka haddii ay go'aamiyaan in la soo xulo 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda deegaanadaasi kuna jira baarlamaanka maamulka Puntland. Go'aamadani waxaa la aaminsan yahay inay jahwareer siyaasadeed ka furi doonaan Puntland, taasoo horeyba ula daala dhacaysay khilaafaadka ka dhashay hannaanka qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi. Waxaana loo badinayaa in Puntland ay waqtiga u cusboonaysiin doonto xildhibaanadii horey u joogay garowe ee ka soo jeeday SSC qaatumo, kuwaasoo la soo doortay muddo xileedkii hore, ama inay abaabulaan dhinacyo gaar aha oo soo xulaha 17-ka mudane ee ka soo baxaya SSC qaatumo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ka geysteen qaybo ka mid ah koonfurta gobolkaasi oo haatan ay ka socdaan hawlgallo ka dhanaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntani waxaa lagu soo warramay in diyaaradaha dagaalku ay ka geysteen hawdka u dhexeeya deegaanada Caad iyo Cadaley ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararku waxay intaa ku darayaan in lala beegsaday duqeymaha goobo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab isla markaana ay ku diyaarinayeen gawaari laga buuxshay walxaha qarxa. Goobjoogayaal kaag dhow deegaanada ay ka dhaceen duqeymahaasi ayaa u sheegay warbaahinta in duqeymaha diyaaradahan duuliyuhu saarnayn ay gubeen gawaari ay lahayd kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sameeyey qaraxyo waaweyn markii duqeynta lala beegsaday, taa oo muujinaysa in gawaaridaasi ay ahaayeen kuwa qaraxyo lagu diyaarinayay si loo soo geliyo magaalooyinka ama loogu weeraro fariisimaha ciidanka huwanta ah ee xoogga dalka iyo macawisleyda. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale warisay in weerarkaasi dhanka cirka ah lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanada la weeraray. Hawlgal qorshaysan way fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmeeya ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa waxay duqeyn ku burburiyeen saldhigyadii khawaarijta Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxaa kale oo intaa la sii raaciyay hawlgalkani ayaa ka dhacay saldhigyadii hawdka jeexjeexa oo u dhexeeyay Caad iyo Cadaley, halkaasoo ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab maalmihii dambe. Raakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale xaqiijiyay in duqeymahani lala eegtay gaadiid ay qaraxyo ku diyaarinayeen xubnaha Al-Shabaab, kuwaasoo isla goobta ku basbeelay. Ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi ay guulaha ballaaran ka sheegatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dadka deegaanku ay xaqiijiyeen dhibaatada soo gaadhay kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana duqeymaha barbar socda hawlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaalla gobollada dhexe kadib dagaalo culus oo ka dhacay maamulka Galmudug, isla markaana ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka daraawiishta Galmudug iyo xoogaga difaaca shacabka ee macawisleyda. Sidoo kale hawlgalladani waxaa dusha sare ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu saarnayn, kuwaasoo ay wataan saaxiibada caalamiga ah ee garab siinaya dowladda. Xaalka ayaana hadda u muuqdaha in la soo afjarayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolka Hiiraan, markii dambana ku fiday Galmudug si loo bilaabo wejiga labaad oo ubucdiisu ay tahay koonfur galbeed iyo Jubbaland.
مدحوين حسن شيخ محمود أيها سيدو كلا ورركو أي شيخ يان إنو كوة جهان يحي ديگانة دا مامول كغل مدو سيو غوب جو غوغان نقضوه دا ما يستيركا وچيغا كوبا دي دغال كا كردن كا أرغا جحيسة دا او حد دا ميلافرا كو تيري ساحا كا جوك تاها غل مدو حلبانة دا غلاها ديگان كا عاصمة دا هرغيسة أيها وداها أبابول كا قرش إيا كولان آن عادي أحين واي دون ايانين اي حلقا كغا توران ما يركا عاصمة دهر جيسا عبد كرين احمد موغي قرشاهان يبابو الكيسو سعودو ايا الى وراد يلغو كالسون يهي وحي نوشيغين ان اي دبادا كرريحي سو حكومة ده مدحوين موسى بيحي ودون ايسا ان اي كنتو ما ير ادغا نقلا ده ما داما او لغلا يدو رشو ينكا مدحتو يدا يورو رضا سياسة ده islamarkana xukuumad kasta oo jirta ay ku xisaabtanto saddex magaalo oo ah ilaha dakhliga ee Soomaaliland maayarka cusub ee xukuumadu doonayso inay ku badasho mooge ayaa ah xildhibaan Saciid Jaamaca halka ku xigeenkana loo wado xildhibaan Juxa oo horey u soo noqday xogayihii dawladda hoose ee Hargeysa وحانا دوباب بلا ماي ان حلبان ندا سي موشنك ودا اي كولان ديگ ديگاها كعود صدان براسابكا يو سارد ارمها قدها سومالي لان اي دا اي كوها استان مايركا اي لو ابابولي ايانا اح ان اي كو اي ديان انو تلدي دولد دخوسي كلي جيس مروغ صداي سيدو کلان او دي دي انو لكول مو حلبان ندا كعابان ايا waxaa laga yaabaa in toddobaadyada soo socdaha wasaaradu fasaxdo kalfadhigani maayarka caasimada xilka lagaga qaadayo arrintani ayaana ah mid si weyn bulshadu uga carootay isla markaana laga yaabo in shacabku mudaharaad sameeyaan kagana soo horjeestaan xilka qaadista Cabdi Kariin Axmed Mooge talaabadan ay xukuumadu abaabulayso ee maayarka xilka lagaga qaadayo ayaa dadka falanqeeyayaasha ahi ay ku tilmaamayaan in ay doonayso in maayarka cusub lacag ku taageero waqtiga doorashada taasoo caado u ah marba xukuumada joogta inay cadaadis iyo saarto maayarada Hargeysa Barbare iyo Gabeel oo ah ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliland haddii ay dhacdo in maayarka caasimada Hargeysa xilka laga qaado waxay sababi kartaa mudaharaadyo shacabku sameeyaan maadaama uu yahay maayarkii ugu horeeyay Soomaaliland wax qabad muuqda ka sameeyay caasimada Hargeysa bulshaduna ku amaantay arrintani ayaa si weyn bulshada ay isha ugu haysaa iyadoo laga warsugayo kuwaanka ay qaadan doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in mar kale kooxaha burcadbadeed ee Soomaalida ay qaadeen weerar cusub oo ay ku soo afduubteen markab labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebaha degmada Eyl ee Puntland warbixin ka soo baxday hay'adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyay weerarkani kaas oo lagu afduubtay markab kuwa yaryara hay'addu waxay shaac ka qaaday in koox hubaysan oo burcadbadeed ay markabkaasi u ahaa mid ganacsi ku qabteen xeebaha Puntland balse ay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah waxay dhacay waxa ka horeeyay mid kale oo ka dhacay biyaha gacanka cadmeed kaasoo lagu afduubtay markab weyn oo lala soo aaday xeebaha Soomaaliya gaar ahaan deegaanada xeebaha bari ee maamulka Puntland wararka ayaana sheegaya in haatan markabkaasi uu ku sugan yahay deegaanka Durdura oo qiyaasi 250 kilometir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso halkaas oo baroosinka dhigtay kadib markii uu joojiyay socodkii uu dhowr cisho ka sameeyay badda dhanka kale ciidamada badda ee ururka midowga Yurub ayaa dhankooda wada dadaal dheeraad ah oo ku aadan weerarada burcadbadeed sidii ay kaga hortagi lahaayeen afduubkani ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya
كدوات طبان سندو دا تاسي او كسو بلابتاي مات كي لبدي كنتمان يتودبا دي او لغات كاداي براعب بدي دا سومالي دا وراركا دي بدا هدية اينو ايقنانا دولاد دا ايران ايا كوهان جبتاي اينا اي قاداي سو طلاباي كوحيراي سو مارين بيوت كا جبريتال ايا مارين بيوت كا كالي بدا من ترين ينكا هدي مرايكان كا ايا حولي فدي ساي سي ودان دن بيادا اي كاقاي سنة ايان مقالادا قزا اي دولكا فلسطيني ينتا سيدا اي شاكتاي وكالادا وراركا ايران او حيغتاي هادال كا تاليها اسكو حيركا عيدان كا الالادا كا عان كا جنرال محمد ريزا نقدي اسرائيل ايا دينا عاكالي كو اي ساي ان ايران لغا سو ديراي ديارد اسكو قرحيساي مركبا كسوغنا بد هنديا او للحريرين اي اسرائيل سيدا او شاكاي تلفشن كا جنرال لبي يتوان دولاد ايران سيا يوغادا باي سو حريتان كا marinka jabritaal ee badda mediterranean-ka waa inay adeegsataa weeraro ay qaadaan ciidanka polistaro ee dalka algeria oo ay taageerto iran maadaama marooko oo ah dalka kale ee ugu dhow marinkaas oo xiriir wanaagsan la leeyahay israa'il hadii weerar ka dhaco marinka oo maalintii ay adeegsadaan 300 markab waxay ka dhigan tahay inuu istaagay ku dhawaad labaatan wadarta guud ee ganacsiga badda adduunka oo dhan wasiirka difaaca Israa'il Yofad Galanti ayaa ku hanjabay in dhawaan Sinwar uu la kulmi doono rasaasta askarta Israa'il waana ninka hoggaamiya militariga Hamas markiiba Hamas uu ka jawaabtay waxay hadalkaasi ku sheegeen hanjabaad afka uu laga yiri iyo mid ka mid ah hadallada lagu maaweeliyay Yahuuda مركب ganacsi oo xiriir la leh Israa'il ayaa lagu qarxiyay diyaarad nooc aan duuliyuhu saarnayna xilli uu ku sugnaa meel 200 km koonfur galbeed kaga beegan magaalada Vefaral ee dalka Hindiya sida ay sheegtay Al Jazeera oo xigatay hay'adda ciidamada Britishka ee qaabilsan ganacsiga badaha iyo shirkadda amniga ee Embraer iya shirikadda amniga badda ee Embraer markabka ayaa ku safrayay calanka dalka Liberia wuxuuna weerarkani gaarsiiyay burbur iyo inuu dab ka kaco walow markii dambe la damiyay ma jirto cid sheegatay weerarkani oo noqonaya midkii ugu horeeyay ee lagu bartilmaameedsado badda Hindiya wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo